gabaabsi waxa ku dhawoolo laha doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland. Shacabka reer Soomaaliland waxay subaxnimada hore 13ka bisha November ay u dareeri doonaan doorashada madaxweynahooda Shanaad. Tanina waa maalintii lixaad ee loo doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Baaxadda iyo Qeyraadka Soomaaliland ee Shanaad. kumanaan iyo kumanaan kamid ah jamaahirta isbeddel doonka ee cududooda taageero la garab taagan xisbiga mucaaradka ee wadan ee magaalada Cerigaabo ayaa waxay maanta ka sameeyeen magaalada Cerigaabo dhul-tusi waaweyn. Shacab tiro badan oo sita calanka xisbiga iyo sidoo kale tahal ku dhigay ay ku taageerayaan xisbiga iyo musharaxiintiisa ayaa waxay isugu soo bixeen jidadka waaweyn ee magaalada Cerigaabo. Musharax Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa shacabka gobolka sanad kale qayb galay muujinta cududooda taageero. Gaadi tiro badan ayaa waxay waftida musharax ay kaga hortageen dowladka magaalada Cerigaabo waxaanay soo dhaweeyeen ballaaran musharax oo galbinayaan shacab tiro badan iyo sidoo kale tafardo ayaa waxay soo gaadheen garoonka kubadda cagta magaalada Cerigaabo oo maanta ay dalkii wasteysneed muujinta dareenka isbeddel doona shacabka gobolka Sanaad. Jawiga goobta iyo taageerayaasha wadanina waxa uu ahaa sidan. Goobtani waa xarunta ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ay wadan ay ku muujinayaan cududooda taageero, waxaana ku sugnaa dhalinyaro jirkooda ku soo xardhay midabka calanka wadani. Sidoo kale goobta waxaa heeso lagu muujinayo hanaanka siyaasadeed ee xisbiga wadani ka qaaday hoobolada xidigaha geeska. Maayirka magaalada Cerigaabo mudane Ismaaciil Haaji Nuur, siyaasiyiin mas'uuliyiinta gobolka xisbiga wadani xubna ka tirsan madaxda dhaqanka Soomaaliland iyo gobolka Sanaad ayaa dhamaantood buuxa shacabka Soomaaliland iyo gobolka baa ugu baaqeen inay ka qayb qaataan isbeddelka la doonayo intalada dalka lagaga wareejiyo xisbiga kulmiye. Saddex iyo tobanka bisha koob iyo tobnaad inaynu siino fooska guulo waa ugu ducaynay ilaah waxaan weydiinayaa inuu noqonkiina ka abaaldhaca socodka la dari siin maymo waxaan idinleeyay sidaad maanta risaaladda u dirteen ee masajka aad u dirteen kulmiye waxa weeye kulmiye halka waxaa la leeyahay kulmiye badalu dhamaan maxamed cabdullaahi waxaad tusteen inaad jeceshihiin inaad karaamayseen inaad dhammaantihiin reer Cerigaabo isku duuban aad codkiisa siiseen codkiinaa siiseen gobol shayaawow fartiina wax la ogaan doontaan wadanina la ogaan doontaan jawaab sidaa maaha dardaaran guud waxaanu u kala qaadanaynaa inaynu wadani codka siino haddaynu nahay reer Sanaad ama reer Cerigaabo kaadadkiina adkaysta waxaa lagu dagaalamaya waa kaarka madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweynihiinnii doorashada ku soo baxayana gacantiina ku jirtaa sharow guur baanu leenahay sharow guur sharow guur sharow guur khayrow kaale badalu markuu ilaahay wax kula doonayo muuse biixo kale kula tartay siyaasama waa cajiiba qabiilada sidaad u haysteen ee koob iyo toban qabiilood degan meyarku halkan ka sheegay ay dhammaantood u midaysan yihiin inay xisbiga wadana codka siiyaan xisbiga wadana ee arka ka taagan cadaaladda horumarka wadajirka Soomaaliland ayuu ka taagaya soomaaha. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu shacabka gobolka Sanaad uga mahadnaqay muujinta dareenkooda. Sidoo kale waxa uu halkaasii ka sheegay in gobolka Sanaad waa gobolka khayraadka Soomaaliland ee xukuumadiisu si ballaaran wax uga qaban doonto haddii uu guuleysto. Allahu Akbar. Soomaaliland aan ilaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka gaar ahaan Cerigaabo sida aan la qiyaasi karin ee ay isu soo baxan iyo isu soo baxdeen idinka oo midaysan himilada xisbiga wadani waa inuu mideeyo shacabiga Soomaaliland oo la helo shacab siman oo wax walba ka siman oo xuquuqda ka siman oo derejada ka siman oo xilalka ka siman. Gobolkani waa gobolkii aan ka soo wada jeednay, waa halkii ka bilaabanto taariikhda Soomaaliland. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caanka la soo nooleeyo oo ay ku jiraan xiisiyo mayd.
isku soo wada xoriyo shacabka ku nool magaalada Ciirigaabey xarunta gobolka Sanaad ayaa waxay muujiyeen dareenkooda isbeddel doonimo iyo taageerada ay hoyaan xisbi mucaaradka isbeddel doonka ee wadani waxa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV magaalada Ciirigaabey.